madaxweynada Puntland ee Garoway waxa ka bilowday toddobaad ay shirar siyaasadeed ku yaalan doonaan madaxweynayaashii hore ee dalka xilmaan laba gol ah siyaasiin kala duwan iyo madaxda Puntland kuwaas oo dirada lagu saarayo xaalada siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan qodobka wax ka bedelka dastuurka iyo heerka dawladnimada ah kuwa ugu xasaasan ee ay Soomaalidu 25kii sano ee la soo dhaafay u dhisi lacdahay dawladnimada bagala warbixinta waxaynu ku eegaynaa shirarkan maxay ku soo kordhin karaan Soomaaliya saameynta ay geysan karaan waxa ka soo bixi kara iyo xasan sheekh maxamuud ma ku khasbi doonaan joojinta damciisa qodobadan ku wajahana royal modern homes waxay ku haysaa guri ka kooban 200 iyo fadhiyo qolka shaqaalaha ilaa 400 iyo fadhiyo qolka shaqaalaha guriga adeegyada uu leeyahay waxa ka mid ah masaajid madrasa swimming pool team iyo garoonka kubadda cagta baymintigu waa intaada wadid kala soo xiriir taleefannada shaashada ku qor isbahay siyaasadeed oo dhexmara Sharif Sheikh Ahmed سعيد دنيا فرماتو حين سوكر دين كرا وقت غنى إنك سألوه كرا ارتدوان يهي جوابتها هدانا مدى الله هو واين عودك صدح دين سياسي او مدايسان وحبادن كقويو ميسك سياسة دا صوماليا إلا مدى حوينة هورا إيا مدى حوينة هبونتران او قيب حوغان كا صوماليا هاي مدى شكا مقاين هين دي دين هين النوع وحكا بدل كهنان كدولة نما إيا دالكا إيا دستور كأيا كردقان واح عصوب وان سهل لوغو قد بكارين مدى حوينة حسن شخصي لاي شاقيان ساحي بديسة سياسة دوات درينسان يهي uleyska isaragyada garowe iyo in dhinacyadaas ay u shirsan yihiin ay ka dhigan tahay inuu fashil ku soo ilaanayo mashruuciisa taas oo ay marafo ugu sii noqoteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha saacado gudahood jimcihii shalay ay si adag uga qeyla dhaamiyeen kulamada garowe iyagoo si aan leexleex lahayn u qaatay aragtida in la maago madaxdii hore Sharif Sheikh Ahmed ayaa khamiisii saacad u sheegay muqifkiisa ku wajahan wax ka bedelka heerka dalka iyo dastuurka waxa uu tilmaamay inta uusan garowe aadin in dhabaha lagu socdo uu kala dhantaalayo midnimada dalka haddii si fudud loogu durdurin karo qodobadana waxa uu tilmaamay inaysan dawladnimaduba intaasi soo gaarteen waxa uu ka digay halis la yaqaan halka ay ku dhamaanayso isagoo aan u qarin hadalladii adka ee madaxweyne Xasan Sheekh ay hore u wada qaban jireen intii lagu sii jeedkii doorashadii 2022kii maxay soo kordhin karaan shirarka garowe inay dhinacyada wada hadal dhab yeeshaan oo ay soo saaraan mowqif siyaasadeed oo ay isku raacsan yihiin oo ah diidmada mashruuca madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay in madaxdii hore iyo Puntland oo diiday wax ka bedelka hanaanka dawladnimo aysan war sahlan ahayn xataa haddii la isku dayo in la meel mariyo doonista madaxweynaha Soomaaliya waa adag tahay in laga dhuunto kulamada garowe taasoo madaxda dawladdu durba qeyladhaan ka soo hormariyeen iyagoo dareensan culayska shirarka ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Puntland loo joojin maayo oo hadda culaysku noqotay dhammaadkii 2022kii madaxweynaha Puntland ayaa diiday saxiixidda qaraarada siyaasadeed oo ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka taasoo kaliftay Puntland cadeysay inay ka baxday madasha wadatashiga qaran xilligaasi garowe ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay ku socdaan madaxdeedu jid aan ahayn kii ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd beddelkeedana aysan goobjoog ka noqon karin madal lagu gaarayo go'aamada halis gelinaya dowladnimada curdanka ee Soomaaliya Puntland inay kulmiso madaxdii hore oo aragtidooda si cad u sheegaya waxay iyadoo uga dhigan tahay inay tahay sal adag oo siyaasadeed oo maqnaanshaheedu dhaawac ku yahay go'aankaas oo ay madaxda dawladda federaalku gaaraan gaar ahaan tusaalaha ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh hore u duubay intii uusan mar kale kursiga fiidada tagin ayaa ah in Puntland iyo Jubbaland oo maqan aan la qaban karin nidaam doorasho lana soo saari karin jadwal doorasho iska bedda dastuur iyo qodobba waaweyn inkastoo uu madaxweyne Xasan Sheekh si xooggan u galay aragtida ah cidna loo joojin maayo haddana khudbadiisii masjidka madaxtooyada ee shalay ayaa muujisay wax ka duwan taas waxa uu sheegay in culaysyada siyaasadeed ay yihiin kuwa adag laakiin ay tahay inay gaaraan go'aanno ku dhac leh waxa uu dadaal xoogan geliyay isku dayga la xiriiray inuu sharaxo in dastuurku qabyo sii ahaanayo taasoo ka dhigan in loo joojin maayadii ay soo adkaanayso ma joojin karaan dhinacyada garowe damaca fiil Soomaaliya kaadku waa caalami bankiguna waa amal sida looga bartay sunnaha siyaasadeed ee Soomaaliya talaabo kasta oo la qaado oo aysan naciyada siyaasadda isku raacsaneen xataa haddii ay haysato codka badan waxaa la rumaysan yahay inay ka dhigan tahay inaan meel fog lala tagi doonin gaar ahaan marka laga hadlayo Puntland oo madasha wadatashiga qaran ka maqan in la iska gaaro nooc doorasho laan saxiyo haddana la hirgeliyo ma aha qodob sahlan oo si fudud meel mar ku noqon kara ayay qabaan dad badan oo siyaasadda falanqeynaya madaxdii hore oo xubno kala duwan isugu jirana waxay hore u sheegeen Puntland oo maqan go'aankaas oo la gaaro uusan meelmar raf ka fuli karina tusaalaha ugu dhow ee qodobkan waxaa lagu fasirayaa in farmaajo ku guuldareystay in Axmed Madobe oo aan miis ka fadhiyin la iska gaaro nooc doorasho oo kuraasta deegaan doorashadiisa lagu soo doortay garbahaaray iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed oo dhinacyada siyaasadda isku raacsan yihiin
تاس و دورشة دلك دبو دكت وحكة بدن كوبية توان بلعود وقد ضمينا لغو خصبان هذا إن لا أقبل وركي جبلان تان واحد للرميسانيا إن اللامي تهي دباها حلقان مدحوين حاسا شيخو آدو قد ربانيا هيا محالا قفلانا يا دماتك كل مدى قروي واسكا عدد هاي هيا اللاميسانيا هوا حاو قبل لارانا يكسوا بيحي كرق قروي وان مدحدي هوري او حدا موقف كود اللي سيوغي هاي سعادو شيغان إن دولاد فدراليقة سوماليا يقادي دباها نهين كي ساحدا ها إهشيس كاللوغو أها وحكستو او كي مادان مسوليات دا إلاد هاي دولاد فدراليقة سوماليا وحال آميسان يهين وركاس او دجير وكسو بحد نعيد القرو وسامين عروس كو يالان دونا دولاد فدراليقة سوماليا حتى هدي لميل مريا سنين تنقو سوو جهان مشروع مدحتو يدا ايه وحكا بدل كهنانك دولاد نمدا دلكا بيش عالمكا ياسودو كلا إلقارا كو هايسا كولا مدا كسو دا قرو ايهدو للروميسان يهين يوغو دنبينتا سو ساري دونتا وركو جهان حال كسياسة دا سوماليا ومالميه لسو دافئي دادال حوغن قلنيسي اني عدايسو ان لوب باهن يهي ان اللي هلو وضر اقل سياسة داد يه شيس لسكو رعسان يهو دين عدستور كا هدي آد كون نوشهي أمريكا، يوروب، كندا واحد سي سهلان وقدري كرتان لعك إهل كاقة إيا صحابتا أديقو استعمالي أديق بي سي واحينا توسو قد عايسا أديق يدان كلا إي في سي، زاد، سهل، إي إم بيسا بلانتينوا بي سي